دنشرها الصومالية أفردية دلكن مريكنكا أحمد عيسعود أيا شيغي إن سفارد ديسو أي أغاتي إن هاي أدها سعودالك أي مريكنكو أي دونيان إن أي مريكنكا كمسافريان إلا أفر كن أوقف أو صومالي أه دنشري عود أيا شيغي إن كدواد صدح بقول أو دادكاسي كميد أه أو هاتن حرمو إيو حبسية لغوها يو لعلن دونو لبدا بلود إيه سوسعوتا halka kuwa kalena ay hay'adaha socdaalku baadi goobayaan hadalka danjiraha ayaa ku soo beegmaya iyada oo dhawaan 280 qof oo 26 dal u dhashay oo ku jiray oday dhowr iyo konton jir ah oo Soomaali ah ay hay'adaha socdaalku ka qabqabteen magaalada Washington iyo hareeraheeda haddaba wariyaheena Maxamed Colaad Xasan ayaa arrimahaas ka wareystay danjiraha isagoo ugu horreyn weydiiyay qofka Soomaaliga ah ee kamid ahaa dadka dhawaan la qabqabtay dadka la qabqabtay waa dad tilmaantay oo Virginia area-da lagu qabtay Soomaali hal qof baa kaga jira waa gartay bal qofka maxaad faafahin naga siin kartaa warbaahinta Mareykanku waxay qorayeen inuu ahaa oday Soomaaliya oo dhowr konton jir ah oo hay'adda sirdoonka ee Soomaaliya la soo shaqeeyay walaalow markaan ogaanay naboo sheegay inuu qof Soomaaliya ku jiro dadka la qabtay warkiisaan raadinay وانا لو شيء قفك ويحي مالي عيسى انو شاكتين وها سرقال لابا حدقلة واذا ماذا سبحان الله يقع انو counter intelligence او توابرة او لابا سنة انو قبع واذا ماذا ننكا سيوانين ودن كمريكا لغا تريي لغا ترسيلي كل يو سجال بقول يا سجاشن يلحقي سجاشن يتضبلي أيوه هذا نوع قصة نقدي سوى مرح كذا كيمي لبكون يأثر يطبن كي أيها هذا نال لبقبتي بنديو إنه كذا شيء جيان ويا هذا ماركتي محل هذا immigration كا إيوه مارك سعد الله ده إيوه يكسر نسكو وحال بقبتي بنديو ay kamid tahay prescription ama daawo dhakhtar u qoray oo uu bedelay oo uu ka dhigay drugs-kan adigu xayawaan madaxa dooriyo muqadaraadka qofka muqadaraadka marka ay waa la xiray oo 12 bilood ayuu xiraa markii la soo daayay haddana wuxuu dambiyo yar oo ayuu galay oo kaleeto marka hadda faahfaahintooda aysan faa'iido badan inaga inoo lahayd marka ninkaasi marka waa nin dambiyadaas galay wadankana hadda ka hor saan ku sheegay laga dhoofiyay madax kalena ku soo noqday sheegtayna inuu ahaa sarkaal ciidamada Soomaaliya ka tirsanaan jiray ciidamada counter intelligence marka warkiisu waa sidaas haddana wuxuu ku jiray dad dhaqan cusub ay bilaabeen horada immigration-ka Mareykanka oo ay dadka hadda ay sameeyaan wax la yiraahdo sweet inay dadka baaraan guryahooda iyo tagaan dadka tunsan yihiin sidaas lagu soo qabtay sidaas ku xiray haddana wuxuu sugayaa maxkamad immigration in church immigration ama qaadi maxkamadeedu qaanka gaar ah ayuu sugayaa waa gartay marka weerarkan goormuu dhacay halkeesu ka dhaco ninka laga soo qabtay gurigiisa laga soo qabtay maxalli hada bishan march tawiyaaqadeedii ay tinkiina ahayd 26-keedii waa gartay marka hay'adda Mareykanka dabcan hay'adaha socdaalka ee Mareykanka safaaradda Soomaaliya marka sidan oo kala dad la celinayo sidii kuwii hore ee Soomaaliya lagu celiyay ee sharci darrada ahaa ama wadankan sida oo kale loo musaafirinayay waa la soo xiriiray oo adigaaba noo sheegay marka dadkan oo kale marka sidan loo qabto maadaama ninkan la qabtay wax aqbaara ama xoog oo idin ka siiyeen ma jiraan magaciisa iyo sida ay ka yeelayaan annaga waxay nala soo xiriiraan sidaan marar badan macaliyay marka ay rabaan qofka u rabaan travel document laakiin si annaga safaarad ahaan markaanu nala ku wargeliyo aanu ka ogaano qofka ehelkiisa ama aan ka ogaano lawyerkiisa ama aan ka ogaano maxaa la yiraahdaa media sida xaalka ninkan iyo kaleeto annaga ayaa la xiriiro oo ka raadina war sugan qofka ku saabsan yahay marka annaga ayaa waxnay markaan maqalay qof Soomaaliya ayaa ku jira dadka la qabtay marka ayay lagu wargeliyeen waana siiyeen oo noo sheegeen qofka magaciisa waa noo sheegeen maartay xaaladiisa sida tahay statuskiisa ama waxa uu ku sugan yahay sharcigiisa sida haddaan ku warkii haddaan ku sheegayo dhan iyagaan ka ogaanay oo nooga sheegay waxayna noo sheegeen inuu arki doono qaadi ama judge oo immigration oo ka gaari doona go'aan in la masaafiriyo iyo in kaleeto mar haddii arintiisu maxkamad tahay baahinta magaciisuna inta aan ku dayno oo muhiimad gaar ah kuma jirto laakiin markaad fiiriso guud ahaan Soomaalida dalka Mareykanka ee ilaa hadda xirxiran ama la soo qabtay oo horaama la soo qabtay ama goorihii dhaw la soo qabtay ee u diyaarsan in iyana xukunka ay wajahaan oo ama la celiyo Soomaaliya lagu celiyo ama qaadi oo go'aan ka gaaro ama haddii jiraan kuwa laga gaaray wax xog aad ka haysan haa markaan anagu aanu xaydinay oo ka wareysanay naloo sheegay dadka Soomaalida ah tirada ay rabaan inay wadanka saaraan inay tahay 4,000 badankooduna aysan ahayn dad hadda xiran ama ku jira detention centers meelaha la isku lagu hayo dadka marka dadka hadda la hayo oo la amray in wadanka laga fogeeyo laga taxayo waa adigu tiro 200 ilaa iyo maartay hal hada adigu 300 oo wax dhiman sidaan ka warhayno oo hadda iyagu waraaqahooda naloo soo gudbinayo oo la rabay in dhawaan laga saaro wadanta kuwa kale oo badan saan ku sheegay ilaa 4,000 gaaraya oo laakiin badankoodu aysan detention centers ku jirin ayaa jiro isaaidinayaan